waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o era dhegeystayaal waa la joogo iyo goor la joogaba jacaylku waa dareen ku samaysan abuurta noolaha intiisa badan gaar ahaan dadka iyo xoolaha kale ee naasleyda loo yaqaan sidaasoo ay tahay haddana ujeeddada jacaylku waxay ku jirtaa tira ahaan kuwa ugu yar ujeeddooyinka maansadii hore ee soomaalida taasi waa rubbiya kama dhibcaana oo ka murankeeda lafagurayaasha suugaanteennu ay waa hore ka faraxasheen su-aashuse waxay tahay maxaa loo aanayn karaa aragtidayda sababtu waxay xiriir la leedahay habkii nooleed ee ka jiray geligii ay soomaalidu ku dhaqan jirtay iyo dabeecadaha raggii soomaaliyeed ee xoolo raacatada ahaa uu geyigaasi ku tabaalay wuxuu ahaa geyi aan nasasho laga aqoono halgankii ay jiritaankooda ugu jireen aanoo kala go'lahaan jirin colaadda iyo cabsida ayaa joogta ahaa haddii habeendimo iyo haddii waaberido goor walbaba raggu rikaabku joog buu ahaa xoolaha ayay si ba-an u kala qaadi jireen kolkaas bay u ahayd mar ay dhacayaan iyo mar ay dhacsanayaan mar ay ceel ku diridayaan iyo mar ay casin kala riixanayaan mar ay geedka sir ku garamayaan iyo saymo roobaad meelo ay ku hooreen mar ay geedi u yihiin haddaba ninkii soomaaliyeed ee geyiga sidaase muddada dheer ku dhaqnaa wuxuu ka dhaxlay dabeecado ilaa maantaba ay bulshada in badani kala socdaan waxaa dabeecadahaas ka mid a ninku inuu adadayg ku tilmaanaado inuu dareemadiisa qof ahaaneed qabsado oo waxa laabtiisa ka guuxaaya dadka kale aysan si fudud uga ogaan jirjireeca iyo dabacsanaantu waxay ahaayeen wax ninkii lagu ogaado lagu daraabo dhibna waxaa ahayd saygu haweeneyda u dhaxda inuu magaceeda ugu yeedho ama meel laga arkaayo uu ku salaamo ama uu ku yidhaahdo waan ku jeclahay ha la weheliyo ama labadooda oo keliya ha ahaadeen sidoo kale in doontama ha jeclaadee waxaa dhif ahayd caruurta uu dhalay midkood intuu madaxa u salaaxo inuu si caddaana ugu muujiyo gacalada uu laabta ugu hayo ceeb aan ceebi ka weynaynna waxaaba loo yiqiin indhaha ninka ragga ah oo sabab kasta ha lahaatee ay ilmo ka soo daadato sidaa daraaddeed geyiga caynkaasi ma ahayn guubaabo diradiro iyo abaabul dagaal mooye geyi maaweerada iyo maansada dabacsan ee dareenka jacaylku ay ku bulaali kareen hase ahaatee wuxuu xeer waliba waayada dambe yeeshaa iska bayda iskana indhatirta bulshada inteeda badani hiddaha ay raacsan tahay sidaas awgeedna waxba yaanay tiro badnaane waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray jaxan macaan badanna ku muujiyey waxaa ka mid ahaa gabadhii ijaga oran jiray gabyaagiisiba aadka ah u jeclaaday dabadeedna guur iska daayay mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday kolkuu quusan waayey gabyaagii dadkii xirtada u ahaa ay kula taliyeen inuu ijo faraha ka qaado dagaankana uu inan kale ka raadsado gabyaagii ay u ballan qaadeen hadduu taladaa ka yeedho inay ka yarad bixin doonaan welibana ay xeryihiisa xoolo ka buuxin doonaan gabyaagii markaa ugu jawaabay fardo geel lacag iyo dahab hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalin uun intuu hor fadhiisto inuu ijo lahaasaawo gabyaagii ku adeereray 90 farasa xamar towlan iyo tuur cadiya mayda markab tiirsan lacag lay tirsiyo dahab la ii tuuro lagta dabajiro wada jifrina tiica iyo ayro waxaa iiga toolmoon ijoonkadu tiraabaayen
أصلاً سيئاً نبي صومالية بيقصنا يتقال يتبنال هانا قاضي وحكوت الذين تعايد في لسل قدبونا هذي عن قرصاني مروى البكولة ليسان تلي ميل والبانا كسلي لتلي وما تريهن كي وير برحان لأورين تلي أي قمان برحان ولا لها أهايين كرسنا أقوينا وحو وير حيثتين قبر ملاحل لأورين تلي وبدأذي إذا للا أصغر علي نعجن ما كترستي فهذا قرن أهنا تسلو تيدي وحو اسكده انتو مسعفيستو إنو لفهد تلو ولاد أمهرسة مركز كده بنا وحي يرد إيو حرم حديثين معه إسايا إيا أبهيد أي كوال حالان تاسو أي قبضي كده دي قبضيه قبضي آد أفرى بغد آدنا أتيسر إيا وسوغان تسوى معرضة إتعايلك إيا حد حدد المهرسة لكيتلا أيو وير ملاحق وأفوفي واجي برية يقرح دي دعلاضة تحسب وغرح دي لأيو دين جيدة الماما يسعيه سعطره كانتا وهو بلان قاضي هدي اي قول في سعقلاته بالواقع عن ايادة اوكرا لأرق اني لحد باران دونتو دروض حريرة لما انسو قد اوضو مركو حرارولو لما جالو تاد اياها تبا يصدح دوليها بحوارها اي سمعبو لغتو انتي سعقبادة وهو بلان قاضي وحا ايا بلنا مركو كوليه هاي هذا عنيه يقول ساتو إن هذا بتفوشن تحيموي ولقى دم به لو كمس عنده وتدو حتى اللي واحد عنده كل اللي يدونا ركوب مشاعر اللي يدونا وكله كبر حوصله قرر حتى اللي يدو أنا سنسأل كدوني وهذا أنا يسأي هذا تاج أنت هيبة لو قلت الوضع دونا جيدا لا ضل عليه ما يو أو كل الكيلة سيجد به وحولي لو صدع عربي يا أصل جل جل معني يجيب اللورطه هل قد صار الملاط يا قاست لحمرا ذكر الله يسطه أو لقنا عليه يا لش السمن مرايدا لقيان لا يتذبارك لما أدوره راس إلى حرله لرد الله يلي ذل مذلا فراس لوجمه يا لراها الصارم لست جيلة أنا هكن روح لبنك حيتاج لقو السبع لوك يدرع قوم اسكلا عميرتا لبيت صورة لاشي دبرد دا العقل سوسي لبد إبلك لوعاني كبش لقيا قوليتك لفيرها عن كوتا شيو اللان كعني قوة ملاحوي للاح كي كتهاي إن عم كون لأني لقو كمجة شيري دابت با كون لحاب نغني لامبان دلايدين شمسارة لوبا كاقباني أول لما أقول من الأحوال ولا بستي جب يدي وير أيام ما جاهدي أتكسر جالسي فروح وليبا وحوس على سبب إنه أركو إن أنت عن أو جب يالو كنا عن عربي غير كيسي يهوى نادي أو قبيبة اللي سيسي ما عندي شيء ذنب هي لو أتسيري سيان وري هوراسا أوران أسير أقول ديدنا يا واحد سمع سيئ من نور إذن الأورنج ليو ده أهم وير كوينا فتتم بعد حلو لي تبلوري خبك ويرر ولا يقانا هو قوية يقير أهلا معانا وإن أنت مان كان يوم مسكحة تجحلي كريه تلو نور إذين لي محو اسكوها لينا إياه برامس يتضلات في صوصة على هي النسعاشة جواب تير كوو قان دونا إيستي إيستي سيدا لغاية عبو إنتي من السعوتين أدوري حسوسنتيهين برنامج كي تطلعت كي هورا وحكو صار سنة وتيدده كعائلتا إيه سببها الله عانا إنك رومان صدي هورا إيه صغماريدا إنا يكو تيرا يراتو وحكو صغالي قبياجي وينا إيه وير بلحن لأورين تيري واجي وملاحات شعلاغي واجي إنتو عادة دافكا كوكعي وما تدي تعايل كي لكو داريستي ميل والبنا وكتوري إنك تو تحييسي عمانتها أي أبوغيسينا واتو ها يا ما يا منا كمغلي واي دبلنا ملكي ومجعيلي فافي اي دبيلي سي كو عام بحضي واتو انا رج اوضا هم الكاي كو يقول كيدا اتفحيتين واتو نور اذين لي وصوري واتو انا رحماني سؤاسي اهي خبك ويروال يقانا هو دبيلي ايو غير اهلا امان او انت مانك ايو مستحضة شيحة كريه
تو نور إذين لي محوسكو علينا يا ملكو هرابا نور وحو ملاحا إستمع السيئ إستقعوا أوق حالك أي ويرر أهدو كامرا إستقعيو سيدو إنانك أتعاليهي دقانك أيو وحكي نوريهي وحو لا سعودا عما سيدي سفرها بضا إتعايل كيرا كسو عرورتي سيدات أو بيدنا إستقعوا إنت أثب أور حيا أيو لا تبتنك ويرر أبالير dadkii dagaalka ayuu ku dhaxsaayay goor ay ahaatay inuu mulaaha guusan doono oo ninka saaxiibtiisa ay isaga uu xira u noqon doonto dadkiina nuur idin lamu aqoon gabay uu qalbiga jawada ku hanto ama uu tartanka ku galo sida samaxayso tixrihi weerar wax walaaca ma ay gelin wuxuu haystay hantidii waayadaas la isku halayn jiray si loogu jeclaa geel badan oo dhowr kadina ayaa xadiyaha uga buuxay isaga ayuun buuna isku halaynayay maalintii dambe xaashada labada nin iyo gabadha rag si wacan u ogaa ayaa inay idinla la kulmay waxay kula kaftameen nuurow mulaaxa waxay u egtahay tu aan gacan kuugu jirin marba haddii diidma laga keenay ninka kugu haystaana uu yahay weerar bulxano waagii baryada gabayada ammaanta ah quraac iyo harimada uga dhigaaya markaas ugu jawaabay cagweyntaa gabli oo noqotay qoraah lagu maahmaaho isaguna uu ula jeeday anigu geelayga ayaan isku hubaa gabayada weerarna dad iyo daarad kama lihi oo horweynkayga iyo hareeradayda ayaa iga filan dabadeed nuur idinle oo ishuba ayaa habeenkii dambe wuxuu usoo hoyday reerkii ay mulaaxa ka dhalatay oo siduu hiduhu ahaa inta yeelay inantii aabbaheed ka doonay asmaran lama uu soconne geel iyo xoolo kale wuxuu bixin doonaa ayuu golihii ka sheegay markaasuu odaygii inta qaali noqday halhaleel gabadhii u bixiyey waxaa lagu heshiiyey dayta markuu yoolka keeno in isagana gabadha loo mehelin doono hase ahaatee kolkii wixii xalay dhacay waaberigii loo sheegay mulaaxa way isa soo taagtay waxaa laga soo sheegay inay ahayd aabbahaygu inay idinla ega yahay wayse iska lahayde way ogeyd aabbaheed iyo nuur sida ay rabaan inay arrimi ku dhammaan doonto. Si kastaba ha ahaatee weerar isma uu dhibin geela nuur idinle oo kale isagu ma lahayn mar walbase reer adduun oo aan dhammaad lahayn ayuu mulaaxo ugu badan qaadaa haddii ay guursato gabaygiisan aan kolhow marin doono sida laga garan karase wuxuu weerar aad isugu halaynayay aftahanimo iyo laandheeranimo labadaasoo ay la ahayd inuu nuurna kaga fuuri karo mulaaxana ay ugu xilan karto wax suuragal ah iyo waxaan ahaynba gabadha wuu ku sarsartay wuxuu ku xidxotay waalidkeed iyo walaalaheed ka sokow cid alla ciddii wax u galeenba inuu wax siin doono waxaa kaloo la yaab lahayd inuu ku andacooday mulaaxan soo arkay qofkii ku yidhaahdaba inuu abaalgur faraqa uga buuxin doono wuxuu yidhi arrin dhacay mulaaxooyi horaa aayad loo qoray labadii usoodu isku taal kalama oolaane ubadkeenna aan kalaaciyayn aga bar weeyaane waan kugu ataxiyaadsadaa magacadooyaade adna umarka waad ila qabtaa aan idyoonayn ilu waad quruxsan leeyey haddaad owliday noqoto aakhira ma sheegine adduun ma il xumaateene afar maro abxadan kuugu rido awsi iyo khayri ina deel xidaayade ku taal boqor alaafaada cas iyo boqora kuu looga afjabo arag wanaageeda usha luqunta ay dida sunuuf odad cabaadaysa oogada muggeedii inaan iibiyan qabayn axmed weynashii sidoo shaqlaada iyo awoogaaba ayax iyo arbahaya iyo odayo tirsaaya abshir iyo cismaan caaqil iyo oo mahdi iyo faarax inanka cabdi iyo yuusuf aar iyo xuseen aadi intaasoo adeer iyo wuxuu aabbaha dhalaya arrinkaygu waa inaan samaan wada ekeeyayn abtiyaalada iyo wixii ku arxama sheegta in ku aragtay aadliga waan wada utuurayn intaase inay idinliyo ninguna u inda taagayso sowina adeeray ma arag aniga aad booda buu yidhi waa faraskiisii inkastoo habeenka oo idin iyo dhalaalka qaarkeedba ay mulaaxa bankiisa ku sugnay haddana weerar ma xero lacayn haweenay aada u jeclayn ayuu qabay qudheedana waxba kama qarsoonayno sida bulshada kale ee degaanku ay u ogeyd halka ay weerar ka marayso
ayay iyana oogay in badan ayay isku dayday inay u caqli celiso oo iyada iimaansado. Markii ay taas ku guulaysay weydana waxay u cabatay hablaweyntii ay xigtada ahaayeen, kuwaasoo intii ay u dhimrin lahaayeen iyadii ceebta saaray. Waxay ku canaanteen naag naaga haddii ay ku bannaan tahay inaa ninkeedu dumar kale u hanqalsaayeen, welibana gabayo u tiriyeen. Intay wiigsa u qaadatay ayay laabta ka ooyday. Waxay ka kordhisay dadaalkii ay ugu jirtay siduu weerar agteeda ugu xasili lahaa ee isaga iyo mulaaxo ay isu seesin lahayd waxse ugaba naaso cadaan. Fiidkii dambe isaga oo jacaylkii gabadhu uu laf iyo lugba ka hareelay, hami iyo hawo adduuna la fiicaaya ayuu weerar reerkiisii usoo hoyay. Way u toghaysee afadiisii oo guwaabo qabta ayaa si deg dega gogol cusub iyo weydaalis isugu kor saartay, balki soomaagala ka buuxana u dul dhigtay. Oo haddiiba intay shaytii soo furfuratay soo agtuumisay xeelyo iyo madiibado aska wada haya oo ruuxii arkaa uu u maleyn lahaa cunno dhowr qof loo wanaajiyey, gudihii aqalka ayay ku noqotay. Intay ku maqnay buuxagga eega mise waahilba jeerjeera kuwa kumbisa iyo oodka cageen adari lagu udgiyey, dhinaca kaluu eega mise waa dhiiro nooc walba oo caana ah ay ka soo midaashay waraasi lo-aad iyo karuur geel iyo garoor ari oo aan weli dhanaanaan. Kumase uu hambaasine dhammaanba wixii ay barwaaqo ashiisa soo dhigtay intuu afka ka duway ayuu goro dalaalaaji garka iyo labada low ayuu isa saartay. Wax yar kadibna wuxuu ku baraarugay afadiisii oo inta aqalkii ka soo baxday dushkiisa taagan wuu dhugtay, mase qoftuba qoftii hadaayay gogosha u dhigtayba ma aha. Dhar wada cusub intay abxadda kala soo baxday ayay soo xiratay, mara marsiina ah, boqor mida boqor xoon, gambo il yara oo sugul madow ah, dugaagada lacag ah oo ay gacmaha ka buuxisay, kuul asli ah oo ay luqunta ku sharaxday iyo kaba maasa oo dhowaan loo tolay. Maxayse ugu taal haddii intaasba uu weerar ugu soo loodsami waayey? Mulaaxana ay ku ilowsiin weyday candhuuf bay dib u laqday. Habaysa ahaan lahayd cunadiidka sheeko la-aanta iyo maqnaanshaha hadduu ugu ekayn lahaa ee aanu u tiriyeen jeclan aan hubo markuu maqashiiyey inay muddo dheer la murugaysnayd. Waa jeclan soo socota ee inaan mariyo mooyee aan laqabaha iiga baahnayn, isaga oo aan geed ugu soo gaban. Waa jeclii aanu afadiisa uga turin ee uu ku yidhi hararkiiyo kabdaha laysku dhigay sida hadaa baalkii hilibka cusub haydaare wan iyo subag la hoogaansay haruub labana caanaha hoyaad halab karuurkeeda habkaadigu baayice kabaha aad hawda kaga yeerin hanka fudud halkaan yeelku oran hayar la-aantaada haween baa tahay ee adiga oon habin korkaa joogo waa habi la-aan dhuunigaad hoo i leedahay. Hindisaha mulaaxa qalbigu haaba leeyahay haasaa waxaan qaybsanaa magac habeenkii iyo adaaniga hubsan soo taal halligi ha isku harag gooyne haragayda unbaad arkiye kuma soo hoyan. Runtii waa gabay culus, waa gabay dareen laawo ah. Hase ahaatee haweeneydii sidaas uu qalbiga uga wareemay waabadigii intay weerar faraqa iska laalaabisay walaaqdaydii isii kuma ay oran malahayga hadduu siiyana kuma ay faraxdeen. dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha maanta halkaa inoo tuugo waa inaan toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbaydno.